galab wanaagsan saaxiibyaal meel kasta oo aad joogtaan u diyaar garowba wararkeena galabnimo huwa talaado taariikhduna ay ku beegan tahay 15 June sanadka 2020 wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah xogta rasmiga qorshaha tigitaanka Saadiq Joone dhuuso Mareeb cidda ka dambeysa iyo ujeedka ugu weyn ee Saadiq u gaaray magaalada dhuuso Mareeb maxaa ka jiraan xildhibaanada mucaaradka horkacay maaha Salaad Odowaa Fiqi Saabir Shuuriye ay ka dambeeyeen qorshaha tigitaanka Saadiq Joone dhuuso Mareeb ma dhabaaseen ciidamada wato Saadiq Joone ay la wareegeen goobaha loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashada xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa dhuuso Mareeb qorshaha Saadiq Joone halkaas uu ka wado iyo xogo dheeraada ayaa la idin soo gudbin doonaa xiriirka wada shaqeynayd ee u dhaxeeya Villa Soomaaliya iyo Galmudug hoos u dhacay kadib dhaqdhaqaaqa Saadiq Joone iyo tigitaankii dhuuso Mareeb Villa Soomaaliya walaal xogan ka muujinaysa dhaqdhaqaaqa Saadiq Joone durba ka bilaabay dhuuso Mareeb iyo sida uu saameyn karo xubnaha Villa Soomaaliya ay wadatay oo ay doonaysay in xog lagu soo saaro doorashada ka dhacaysa dhuuso Mareeb xogo kale dheeraad ayaa idin soo gudbin doonaa qof isku soo xiray walxaha qarxaya isku qarxiyay xero military oo lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya ku taala Muqdisho qarxan ismiidaaminta dhacay tirada dhimashadu aad u kordhaysa xogii ugu dambeeyay qarxaas ayaan idiin soo gudbin doonaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay Soomaaliya maanta waxay u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya nuxurka dacwadaas waxay xambaarsan tahay xogii ugu dambeeyay dacwada ayaa idiin soo gudbin doonaa waxaa kala saaxiib yar qayb ka noqon doona madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble waxay isugu tagayaan Kismaayo hadaba muxuu yahay qorshaha kale xiga ee ku saabsan shirkii Muqdisho ka dhacay kan Kismaayo ka dhacayse muxuu ku saabsan yahay iyo ajendaha shirkaasi qodobadaasi kuwa kale muhiim ah inii qarinaya ayaa qayb ka noqon doona qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-keena subscribe ino dhig gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada iyo xogaha gaarka ah halkan aan ku baahinno soo dhawaada mar kale waxaa samaynta ku bilaabay doonaa maxaa ka soconaya dhuuso Mareeb maxaa sa koogta qorshaha tigitaanka dhuuso Mareeb jarnaal Saadiq Joone iyo ciidama oo wato u taga halkaasi iyadoo xogo iyo macluumaad dheeraad ay ka soo baxayaan oo ku saabsan Saadiq inta qorshaha u taga halkaasi qayb ka tahay doorashada xildhibaanada baarlamaanka xilli ay soo baxeen macluumaad ku saabsan in Villa Soomaaliya durba ay bilaabato guur xoogan oo ay kaga hortageyso dhaqdhaqaaqa Saadiq ee magaalada dhuuso Mareeb ila wareediyo xogagaal ah ayaa inoo sheegay in xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo horkacay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad xildhibaan Axmed Macalle Fiqi aana wasiirka amniga xildhibaan Saabir Shuuriye senatorro ka mid ah baarlamaanka iyo siyaasiyiin kaloo mucaaradka ku jira inay ka shaqeeyeen in magaalada dhuuso Mareeb uu gaaro jarnaal Saadiq Joone halkaasna uu tago waxaa la sheegay Saadiq Joone oo shalay gaaray magaalada dhuuso Mareeb intuu soo tagin ka hor labadii maalmood ee ka horreysay magaalada laga dejiyay diyaarado sida ciidamo fara badan oo ah ciidamo taabacsan jarnaalka asagana shalay gelinkii dambe uu gaaray halkaasi ayna magaalada ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo awood ciidan ay kula wareegayaan qaybaha muhiimka ah ee magaalada ee loo arko in lagu qabanayo doorashada xogtan helaya tilmaamaysa inuu jeedka socdaalkan yahay sugidda ammaanka doorashada baarlamaanka waxaana u ogolaaday madaxweynaha Galmudug sida ilaa wareedyada qaarkood ay sheegayaan iyadoo ay soo baxayaan durba cabsi weyn ay qabaan siyaasiinta muxaafidka ama kuwa sida weyn u taageersan Farmaajo oo ah oo ku geedaama doorashada dhuuso Mareeb maadaama goobaha loo diyaariyay in doorashada ka dhacdo durba xalay ay la wareegeen ciidamada daaxadu waa jarnaal Saadiq Joone taasoo dhibaato xoogan ku noqon karta xubnaha muxaafidka ee Farmaajo sida weyn u taageersan siyaasiinta muxaafidka ayaa aaminsan in musharaxiintu uu saameyn ku yeelan karo jarnaal Saadiq Joone maadaama uu hoggaaminayo ammaanka doorashada xoga qaasan helaya xaqiijinaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor uu ogolaaday jarnaal Saadiq Joone inuu hoggaamiyo amniga iyo sugidda goobaha loo qorsheeyay doorashooyinka dhuuso Mareeb ka dhacaya xubnaha mucaaradka ay kasoo jeeda Galmudug ayaa aaminsan tallaabada booliiska Galmudug ee laga soo magacaabay Muqdisho iyo weliba ciidamada ku sugan halkaas inaysan dhexdhexaad noqon karin kuwaasoo ay ka baqayaan in dowladda dhexe ay u boobaan doorashada oo Farmaajo uu soo dirsaday maadaama Farmaajo halkaas uu geeyay ciidamo badan waqtigii doorashada madaxweyne Qorqor taasoo keentay in xubnahan ay isku aamini waayeen booliiska jooga Galmudug mucaaradkuna ay abaabulaan ciidamo badan oo hogaaminaya jarnaal Saadiq Joone oo ugu dambeyn gaaray magaalada dhuuso Mareeb
saddex diyaaradood ayaa gaartay magaalada oo laba diyaaradood ka mid a waxay wadeen ciidamo badan oo jarnaalku uu leeyahay. Sidoo kale waxaa gaaray isla jarnaal Saadoq John shalay gelinkii dambe. Xiriirka u dhexeeya haddii aan eegno maamulka galmudug iyo fidla Soomaaliya ayaa ah mid aad u sii xumaanaya marka loo eego xiriirka ka dhexeeya galmudug iyo fidla Soomaaliya ayaa maalmihii dhoweed waxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Hase yeeshee waxaa soo baxay warar sheegay in mugdi uu soo kala dhexgalay xiriirka, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Tegitaanka Saadoq John iyo haddii uu ku lug yeesho sugidda amniga doorashada galmudug waxay albaabka ka soo xiri doontaa damicii madaxtooyada ee ahaa in xildhibaano taageersan in xoog lagu soo saaro galmudug. Doorashada galmudug waxay ka dhici doontaa laba goobood oo loo diyaariyey. Meel waa magaalada Dhuuse Mareeb, caasimada galmudug. Meelna waa koonfurta Gaalkacyo. Koonfurta Gaalkacyo doorashada ka dhaceyso waxaa ammaankeeda sugaya ciidamo daacadu ah wasiirka amniga galmudug Axmed Macalli Fiqi, taasoo xubnaha mucaharaadku durba ay ku sii tashanayaan kuraas halkaasi ka imaanaysa. Dhuuse Mareeb ayaa ahayd meesha shakiga weyn laga qabay in muxaafidku ku xoogaya, maadaama ciidamo badan oo Muqdisho laga keenay ku sugnaa halkaasi. Laakiin falsafada durba mucaaradka ay samaysteen ee ahaa in ciidamada Jeneraal Saadoq John in halkaas ay gaaraan ayaa ina mugdi kale sii gelin karta dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada ay doonaysay inay ka soo baxaan halkaasi. Wixii war ay ka soo kordha saaxiibyaal, sheekada Dhuuse Mareebna wararkeenna dambe ee caawa ayaad ku daawo doontaan. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii Muqdisho ka dhacay ayaan eegayna qof walxaha qarxa isku soo xiriya oo xero tababar oo ciidanka isku qanciyey. Faahfaahina dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo saakay ka dhacay xerada ciidamada jarnaal dhiga badan oo ku taala ekis warshadii hore Nacnaca degmada Wada Jir ee gobolka Banaadir. Qaraxan waxaa fuliyay qof isku soo xiriyay walxaha qarxa, kaas oo beegsaday dhalinyaro isku qoraya ciidamnimada ama inay ka mid noqdaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasoo tababar lagu xiray xerada. Wararka ayaa sheegay in qaraxu ka dhacay afafka hore xerada xilli saf dheer ay ku jireen askarta cusub ee loo diyaarinayay ka mid noqoshada ciidamada gorgor ee qaranka Soomaaliya uu yeelanayo. Sidoo kale qofka isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu iska soo dhigay dhalinyarada doonaysa inay isqoraan oo ciidamada ay ka mid noqdaan, islamarkaana uu isqarxiyey markuu xerada afafkeeda hore uu galay oo safka dhalinyarada uu ku tegay ama saf dheer oo dhalinyarada ay ku jireen uu qeyb ka ahaa asaga markaas uu istaabtay, taasoo keentay in khasaaro badan ay ka dhalato. Intii la xaqiijiyey qarxaasi waxaa ku dhimatay ilaa 15 qof oo ay ka mid yihiin dhalinyaradii meesha ku sugnayd, iyagoo ay ku dhaawacmeen 28 qof oo kale oo isla dhalinyaradii tababar ahaan loogu qaadi rabay waddanka Turkiga ee qeyb ka noqon lahaa ciidamada cusub ee gorgor ee dowladda Soomaaliya ay tababarayso. Xaaladda meesha uu qaraxu ka dhacay ayaa aad u kacsan, waxaana sidoo kale goobta ka dhashay burbur aad u xoogan. Weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ku aadan qaraxa uu geystay khasaaraha badan. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey ay u soo baxayeen digniino ku aadan in gudaha magaalada Muqdisho ay soo galeen rag wato jaakadaha qaraxyada, islamarkaana ay doonayeen in weerar ismidaamin ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Si kastaba, ammaanka Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeyaa mid faraha kasii baxay, waxaana ka dhacay falaal lidii ku ah ammaanka sida qaraxyada, dilalka qorshaysan oo inta badan mas-uuliyadoodu ay sheeganayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Golaha ammaanka qaramada midoobaan ee dowladda Soomaaliya maanta waxay u gudbisay galdacwadeed ka dhana dowladda Kenya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya golaha ammaanka qaramada midoobay Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale ayaa golaha ammaanka qaramada midoobay u cadeeyey cadeymo muujinaya duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geysanayeen gudaha Soomaaliya ay tahay mid ay ku bartilmaameysanayeen dadka rayidka. Danjir Abuukar Baale ayaa golaha ammaanka ka hor akhriyay cadeymo ay horay dowladda Soomaaliya ay la xiriirisay waxyaabaha ciidamada cirka ee Kenya ay ka geysan gobolka, taasoo dhimashay dhaawac ka soo gaartay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay ku jiraan caruur iyo haween oo ciidamada Kenya ay bartilmaameysadeen. Abuukar ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya dilalka iyo dhaawaca duqeymaha Kenya ay u geysteen haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed, wuxuuna Kenya ku eedeeyey dembiyo dagaal inay ka wado Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaa dhowaan sheegay in Kenya aysan wax duqeyna ka fulin karin Soomaaliya iyadoo aan marka hore lagu wargelin taliska ciidanka AMISOM iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay khasaaraha soo noqday ee diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, waxyeelada gaarsiisay dadka shacabka. Laakiin markii koowaad xukuumadda ayaa caddeysay in golaha ammaanka qaramada midoobay ay u gudbisay warbixino muujinaya
dayacdooyinka xanuunka badan ee Kenya ay geysanayso dawladda Kenya ayaa shalay sheegtay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu furi doonto safaaradeeda magaalada Muqdisho kadib soo jeedin ka timid dawladda Soomaaliya qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa sidoo kale la casuumay safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhiyay inuu ku soo laabto magaalada Nairobi dibna u bilaabo hawshiisa arrimaha la xiriira safaaradda ugu dambeyna madaxweynayaasha gobolada iyo waliba ra'iisul wasaare Roble ayaa isku arki doona magaalada Xeebeedka Kismaayo waxaa la filayaa in dabyaaqada isbuucaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo hoggaamiyasha gobolada inay gaaraan magaalada Xeebeedka Kismaayo halkaas la filayo in shir ay ku yeeshaan todobaadka soo socda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa diirada saari doona waxyaabaha ay ka fuleen heshiiskii Muqdisho lagu gaaray garanta nadaafisyoni waxaa shirkan lagu waafajin doonaa ama shirkan la sheegay in la waafajin doonaa doorka arrimaha la xiriira doorashooyinka hoggaamintan waxaa iska leh ra'iisul wasaare Roble waxaana loogu arrinsan doonaa arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaraha ayaana loo eegmada hawshan isagoo sheegay in shirkan yahay mid lagu dhameystirayo heshiiskii doorasho ee Muqdisho lagu gaaray sidoo kale shirkan ayaa diirada lagu saari doonaa dardargelinta doorashada qiimeynta wixii qabsoomay heshiiskii lagu saxay Muqdisho bishii hore ee May golaha wadatashiga qaranka ayaa diirada saari doona sida ay u dhici lahayd doorasho daahfuran oo lagu kalsoon yahay iyadoo weli maamulada qaar xitaa aysan soo gudbin liiska xubnaha ku mateli lahaa ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya agaag saaxiibyaal warbixinadan ayaa ugu waaweyn wararkeenna waa nagaynta.